magaalada Montreal annagoo joogna ayaa gabar Soomaaliyeed waxay soo gashay xero ayay soo gashay oo ka timid qaxoonti ah. Haween baa ka shaqeeya kaniisadda ka tirsan oo Katoolig ah ka shaqeeya meesha Blackpool baa la yiraahdaa. Haweenkii meesha ka shaqeynayay mid ka mid ah wiilay dhashay ayaa gabadhii arkay, gabadhuna xijaaban tahay. Afransiiskii iyo wixii buu kula hadlay way u arkay inay taqaanaan Faransiis, wuxuu yiri waxaan doonayaa inaan ku guursado. Waxay tiri may anagu ma samayno waxaana doonaysid, laakiin haddaad rabto inaad guursato waa inaad muslim noqotaa. Mu maxaan oranayaa buu yiri, sidaa hadda bay tiri. Waa sahal buu, very simple buu yiri. Sidii buu yiri waa soo kaxay, waa la ii keenay, waxaa la isku keenay mehri. Imtixaan baan ugu dhaqaaqay ninkii, waxay tiri ninkan su-aalahan badan ad weydiinaysa mar hadduu muslim yahay keliya ugu mehri, ilaa waxa la soo dhoodhoobay weeye. Taasi ma soconaysa hadda. War islaamka maaqa maxaad ka taqaanaa? Wax badan kama aqaan, laakiin waa jeclahay islaamka aniga muslimna waa noqdo, laa ilaha illa muxamed rasuulullah aan ku noqday. Ilaa waxay 10 maalmood usoo akrinaysa weeye. Ma tukataa salaada? Maya. Inta salaadada qofka muslimka waajib ku ama taqaana? Maya. Maxaa qofka laga rabaa diinta soo galo? Ma garanayo. Ninkaani gabadhaanu rabaa bas wax kale ma rabo. Waan ku yiri saas diin maahe. Naa gabadh yahay naftaadana been ha u sheegin, dad kale been ha u sheegine, meel joog. May bay tiri. Nin bay u tagtay Suudaan iyo ninkii, waxay tiri ninkaas aan u tagna sheekha Soomaaliga waa naga diidee, isku keenay meel hadii kale, ninkan addeeran raaciya. Waa Sheekh Cabdiraxmaan la yiraahdo, waa isku mariyey. Waxaa ka dhiman bishii Ramadaan markaasi taqriiban bil iyo bar ayaa ka dhiman. Bil iyo barkii markii la gaaro Ramadaanka yimid, tiri dee soon waaye. Heel buu yiri. Diintaada maa diintayda aniga ka fiican, markaan diintaada galay baahi isu dilayo maanaa waala. Oo maxaadaa soo taa, tiri waan islaamaya. Ee waxaan doonay waxaad maryahan ku qarinay soo sooda inaan ogaado, yiri waan ogaado kama kuwa naga kama fiicna buu yiri. Kuwa naga kama fiicna buu yiri. Kiinaaba dhib badan uu yiri. Yaani kiinaa dhib badanta macnaha oo lasoo guday oo lasoo hawshaasu ka wadaa. Kiinaaba dhib badan uu yiri, marka keennaa ka fiican uu yiri. Haa. Halkaas iyadu ooynaysa minka dambe soo waaday Sheekh Maxamed oo arrintii saasa ay ugu dhacday, ama saasa kugu dhacday? Haa, weliba ulul ugu darad istaashaan ku yiri. Maxaa dhacay saas leyley? Waxaan qooqay waa ku daayay, hadday marka ka gurbaanay adu waaye. Haa, qooqay waa ku daaye markan kula hadlay, caqligu miska uu kaaga jiray, haddau maskaxda kaaga soo noqdee, hadda wax iska qaba baan ku yiri adugu. Caqligu miska uu marna kaaga jiray, marna madaxuu kaaga jiray, hadda marka hor miska uu kaaga jiray waxba igama maqlaynin. Laakiin markuu miskiya caqliga ka soo baxo, madaxa ku soo noqday, hadda meel wax ka qabataa duwal. Waxaan leeyahay marka arrinta ayada ah waa in laga fiirsado. Waa soo islaama ninku, waa ii soo islaama iyo waa gacallow iyo waxaasoo dhan kalaan faadi weeye. Gabadha waa soo islaamina iyo waa gacalley iyo waxaasoo dhan waa kalaan faadi weeye. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna wala amatun mu'minatun khayru min mushrikatin walaw acjabatkum ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنن ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولا عبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه. إله سبحانه وتعالى عيدا وحكوا عدينا سورة البقرة ولا تنكحوا المشركات هجور سنين هوينك مشركاتك حتى يؤمنن ilaahay ka rumeeyaan. walaa amatun mu'minatun addoon mu'minada khayrun min mushrikatin iyadaa ka khayr badan mid mushrikad ah walow acjabatkum mushrikaddu intay doontaha qurux badnaatee gabadha mu'minada ahaa ka khayr badan buu yidhi ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay khalqayaa sidaa noo kala sheegaya caddaynaya. Marka adigu hadal aad soo quruxsatay waxba kuma bedeli kartid ogow. walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu war nimanka mushrikiintaana ha u guurinina ilaahay ka rumeeyaan. walaa cabdun mu'minun khayrun min mushrikin addoonka mu'minka ah ka khayr badan midka mushriga ah ka khayr badan walow acjabakum haba idin cajab geliyo, haydinla qurxoonaado, haydinla wanaagsanaado ninka gaalka ahi addoonka mu'minka ah ka khayr badan lee. ulaa'ika yadcuuna ila annaar buu yidhi ilaahay subxaanahu watacaala. Intaas waxay ugu yeerayaan naarta idinkugu yeerayaan. والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه.
إلهينا جنة دي إدمي دافو دي كوغيريا.